marna ilaahay halka uu fuduuyo daahirna ilaahay in halka cisaa isiyo hawshu noo soo qabtay kala wareejin wanaagsan assalaamu calaykum waxa maanta rasmi ah xilalkii lagu kala wareejiyay isku-duwihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha kala muusiga deegaanada gobolka Awdal iyo isku-duwaha cusub ee dhawaanta loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kala muusiga deegaanada gobolka munaasabada xafladda xilka ay kula kala wareegayeen labada mas'uul ayaa saaka waxa ka qabsantay xafiiska maamulka gobolka Awdal waxaana munaasabada xafladda xil wareejinta goob joog ahaa bardhasaafka gobolka Awdal duqa degmada Boormaye sidoo kale agaasmi waaxida ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kala muusiga iyo sidoo kale badiba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga deegaanada gobolka Awdal barbilaba waxa munaasabada xafladda xil wareejinta ka hadlay isku-duwihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga deegaanada gobolka Awdal daahir xanaano muddo dheer soo maamulay wasaaradda waxaanu ka xog waramay oo isku-duwihii hore ahaa waxaanu ku wareejinayaa master Umar Cabdillaahi Maxamed halkaan sharaxaad ka bixiyo shaqaalaha ugu fiican weeyaan waa shaqaale aad iyo aad u fiican oo aamina oo wixii dadka loogu duudana gaarsiiya waxaan filayaa sidii fiicnayd ee aniga ila shaqayn jireen inay isku-duwaha cusubna ula shaqeeyaan haddii rabeedii kolle aniguna meel ma tagay dawaan nila jooga oday nila joogaana tilmaan iyo talab intaas wixii ka dambeeyay waxa dhankiisa hadalka qaatay isku-duwaha cusub ee dhawaanta loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga deegaanada gobolka Awdal Cumar Cabdullaahi isagoona dhankiisa isul taagay muhiimadda uu leeyahay xilku kulli maanta deegaan xil u baan qaadayaayo culays bay saarmayaan kulli inaad ducaan u baahanahay maanta ilaahay xilka hadda inuu igu asturo daahiro aanad u ixtiraam jirnay badan aan soo wada shaqeynay maanta meel aan naga tagay inuu aan la shaqeynayaa wixii waa aragnimada wuxuu noogu aqoon badnaa baan deen ka korso aan ka kororsanayo oo mar walba daagtida joog doona aad baan ugu mahadcelinayaa kulleyde barina qof kaloon baa iman maantana dee daahirun baa ka tagay aniga imid barina cid kaloon baa iman waa sunnihii dowladnimo oo waa qur isku dhiibka uun insha Allah waxaan rajaynayaa halkaa uu soo gaarsiiyo doktor Daahir Xanaano inaan ka sii aanba qaado shaqaalaha wasaaradana aad baan u salaamayaa guntiga gabagabada waxa xafladda xil wareejinta ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland iyo sidoo kale bardhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Timbar waxayna la dardaarmeen sidoo kale waxaan ku dardaarayaa in halkii wanaagsanayd uu Daahir soo gaarsiiyay uu ka sii aanba qaado kasi dardar galiyo shaqaalahana waxaan si xushmad looga codsanayaa in ay sidii ay Daahir ula shaqeeyeen si la mid ah ay Umarna ula shaqeeyaan una soo dhaweeyaan in beddelkiisu noo yimaado waanu isa ku hambalyayna waanu ku ammaanaynaa hawshii uu gobolka u hayay iyo siduu hayay labadaba master Umar Cabdillaahi waanu inoo soo bedelayna marka hore waanu soo dhaweynayna oo soo dhawoon baanu leenahay insha Allah meel bay ku taagnayd wanaagsan aadna waxaanu noqon doontaa mid halkaa wanaagii ka sii wadaan ku rajaynaynaa waan kugu ducaynaynaa in ay xilka ku fududeeyo in shaqaalihiina Daahir marnooday buu idinaha marna suduweydinaha maanta sannin idin leego suduweydinaadii oo odaynimadii way ka yar baxaysaa meesha inkastoo idin la joogoon meel idin ka tageynin isku duubnidiini sidii ay ahayd wasaaradda qulay ee aan sanqarka maqalbay ahayd laba saystay iyo wax wax dhacwoon iyo midna sidiini hore iyo si ki wanaagsan u hada maadaama in la taqaadi karaa idiimina sidiina wax ku sii kordhisan mooyaane waxba ka dhimina guntiga gabagabada isku-duwihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga deegaanada gobolka Awdal iyo isku-duwaha cusub ee dhawaanta loo soo magacaabay waxaa si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyay bardhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Timbaro wa Imran Xuseen Aadan wararka telefishanka caalamiga Home Cable TV Boorama